roobabki saacadii la soo dhaafay ka dhacay caasimadda ayaa biyadhigay qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Durbadiiba arintan waxa ay dhalisay saameyn muuqata oo ay ku yeelatay dadka iyo gaadiidka isticmaala wadooyinkan. Wadayaasha gaadiidka oo cabasho ka muujiyay biyaha roobka u dhigay wadooyinka ayaa sheegay in saameynta ugu badan iyaga ay ku yeelanayso taasi oo horseedaysa in ay cilad ku timaado shaqada gaadiidka nolol maalmeedkooda ay ka soo saartaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen in arintan ay wax ka qabato maadaama la gudagalay bilowga roobka guga. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah gaadiidleyda oo arintan ka hadlaya. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xasan Maxamed. Runtii roob oo aad iyo aad u weynaa saa ka da-ay, sidaad u jeedo hadda waa buuxda ceelqalowa meeshan. Runtii dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay naga soo gaarto, maxaa yeelay anaga waxaan ka mid ah anaga bajaajleyda ku sugan magaalada Muqdisho oo ka shaqeysto. Maxaa yeelay wadadan sidaad ogtahay isticmaalka aad u badan yahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sameyso booyado oo kale, inay naga bixis biyaha maadaama oo biyo bixiska ay sameynayso oo shaqada ay guud jirto oo u mahad celinayna. Intaas sidaas la adligeys waxaan leenahay insha allah dowladda biyahan hadda oo ku sugan ceelqalow oo waa buuxda ceelqalow saa ujeedo, insha allahna waxaan leenahay dowladda in sida u dhaqsiya badan biyahan loona bixiyo. Haddii meel biyo ay ku jiraan sida loo maro way adag tahay, maxaa yeelay biyaha mootada waxay u dhimaan matoorka. Hadda aniga biyaha oo kale waa kasoo galwareegay, maxaa yeelay mootadana iska leh, ninka mootada leh ma u quuru biyahaas inuu maro, waayo matoorka waxu dhimaa. Gaadiidleyda khaasatan bajaajleyda waxaa ku qabnaa dhibaato aad weyn. Roob yaro doodo waxa waaye magaalada saanay naqane dhiiqadan biyahan oo kale waaye. Haddana bajaajtooda ogtahay biyo badan ma mari karto. Haddana bil walba saasay tahay, cansuura dhiibnaa, lacagaa dhiibnaa, maalin walba jidka inoo taagayin. Barta aan hadda taagana waa meesha ay cansuurta ku qaadaan ciidanka munisipiyada ay istaagaan. Haddana saana oo taala biyaha waa kanaa, mana mari karno. Xal waa loo samayn karaa, xitaa marka roobka do waa in biyo booyada loo keenaa, biyaha laga bixiyaa. Haddii oona macquul ay tahay waa in waxaas la sameeyaa. Roob inim ilaahas noo keeno oo rafaadkan aan ku jirno. Maanta roob oo dooyay magaaladii saan waaye, lacag waana la qaadaa. Bajaajleyna aan nahay mafanti $15 aan la qaadaa. Isniinta ayay goodi canshuur waa la iqaa, hal maalin mali yacfiyo mafanti. Doodi dhibaan ku qabnaa, saan aan laga bedelo. Baawur ay leeyihiin biyahana la dhuuqo, dhibaan ku qabnaa, dhib weyn aan ku qabnaa. Haddu wax noo imaada xataa male saagala, haddii biyaha naga dhex maruuno mootoga birtii rafaaday ku qabtaa, dhibta birta u darantahay biyaha, dhib weyn ay ku tahay birta mafanti. Waxa noo cabashaan u baahannahay, waxa noo qabtaa ubaan, waxa noo qabtana ma ujeedno. Walaal waxaan soo qaban karaa dowladda, dowladda inay diyaar u soo noqoto, waxaan wax ka qabato, waxaan kale aan dhayna male. Inay diyaar u noqoto biyaha naga dhow, yaa dhib weyn aan ku qabnaa biyaha, dhib weyn aan ku qabnaa nolomaada gurmada u baahnaa, gurmad gurmad ma hayson, dhib weyn aan ku qabnaa birta u daran tahay biyaha, dhib weyn aan ku qabnaa vent. Waxaan noo qabanaya male, yaa dhiga waxaa ku weyna birta waa ku dhex dhimay, ma mari karto, basiin waay bi nafta moodan anaga, naftaaba kusii dhimaysabo. Biyahan waa nafta u daran tahay, bisigu u daran tahay, biyahan waxay u baahan tahay birta meel nidaam jid nidaam inay marto, wadan nidaamsan ma ujeedni. Inta badan xilliyada roobabka ay ka da-aan caasimadda ayaa waxa ay saameyn ku yeelataa isku socodka gaadiidka iyo dadka, maadaama wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho roobabku ay biyo dhigaan. Waxaana shacabka iyo gaadiidleyda ay dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay sameyso kahortag ku aadan biyaha roobka, maadaama bilow xilligan ay yihiin roobabka ka da-aya caasimadda. Xasan Kaafi, Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.